السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalyaal iga dhagaysta todoba waxyaabood uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay saxaabigii weynaa Abaadar. koow, wuxuu ifaray jacaylka dadka masaakiinta ah iyo iyaga inaan ka mid noqdo. labo, wuxuu ifaray inaan eego qofka iga hooseeya oo aanan eegin qofka iga sareeya. saddex, wuxuu ifaray inaan qofna aanan wax weydiisan. afar, wuxuu ifaray inaan xiriiriyo qaraabada. shan, wuxuu ifaray inaan ku hadlo xaqa haba qaraaraadee. lix, wuxuu ifaray inaan alle dartii uga cabsan mid canaananaya canaantiisa. toddobo, inaan badiyo oraahda laa xawla walaa quwwata ilaa billaah.